والإحسان بالحب والإحسان. هل كان واجد ماذا كلا بيد ولا سعان وكرب بيجا دانك كافر بري هلاج دوري صدم كيلومتر دي ماذا نجا وحكون والد عادو فربنا قواس أو كسو هيامي أباره جدا بيا كدا عدي جان كان أيو درت أولاده وحاكي رجوا بكل دوان ندتك وحلقو برو دي جان كان دي ماذا كلا بيد أيا وحي كم ذه مالي هي كدا عن أولاده يا أباره سنة كي تجي iyadoo halkaas ay ku agoomobeen caruur aad u fara badan isla markaa kuwa aan haysan daryeel nololeed iyo mid waxbarasho sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo ku dhow deegaanada oo ka mid yihiin deegaanka cagaar saaxdheer dharkayn dhumay dabataag iyo deegaanka xudxud iyo sidoo kale deegaano kale waxaa ku nool caruur aad u fara badan kuwaas oo aan haysan wax daryeel isla markaana halkaas ay ku dhiban yihiin haddaba waxaa jirtay dadaallo fara badan oo ay wadeen culimada gobolka Sool qaarkood iyadoo Sheikh Aadan Wali Xuseen iyo Sheikh Maxamed Maxamed Xaliike ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed ismaha xarun lagu daryeelayo qaruuraha goomaha taasoo laga hirgelinayo degmada Kalabayd dhismahan ayaa waxay sheegeen inay ku baxayaan dhaqaale gaadhaya $120,000 agoontu waad garanaysaan sharcigu qiimaha weyn ee u dhigay waad garanaysaan Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh agoonka in loo naxariisto oo la dhaqaaleeyo ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف أنت ذو ذي حتى شرعك وهو إلالي كي وحيستا حيسكا إلالي كي أن وحبه هيسانا قعانتا أقوان كو هيانا وح معروف وحيسا كي استعماله النبي صلى الله عليه وسلم ارحم اليتيمة وامسح رأسه واطعمه من طعامك وطولها أقوان كون حريسه مدح أو صلاح وحاد ألك السيي يا ذا يستطوح كسي وكقوضي لما فائدة إلهي كسينا إياه قلبك أنا قلبي دبعسن بإلهي كدك يا خشوع له أمورها أنا إلهي وكوسه لي يا النبي عليه الصلاة والسلام مركا وحمد الله لام سمعت أبو باقينا قبله إبيي إلهي بركيو لم يقود كي وارد كون الله دافو صدقة شاري أنا إلهي هو قدقو آخرا إلهي حركة عرشي سكوي هرسل الله قدره تدك مسلمين تدمانها كفا إذا استينو خير كا أغونتا تدك أبي أشد انتين مساكين تي أغونتا هعاويين اسمها وحبرشدو ده يهو يقودي عن تذر الله وصمينا يه عدك استوكا قيم غاتا إلهي دم بيسيك أدوني آخر بها دافو إيان لبايد نضي واكاس علماء دي يوضي ياشي باي كهد لين مركا إن شاء الله تعالى ضدك ولا لها محسنين تي خير كتعل حانو قبا غينا إني كغيب غاتان سيدي ميشا أغونتا اللو قد السيلها أو أيوها والقلي لهاي وحا نالتشوغة فان مانتا كياني انجنير كي bilaabay dhismaha la saxanaday quruxda badan ee u horeeyay guriga gimbisiyada ah iyo guriga quruxda badan injineer Cismaan Bidaar ee waan ogtiin Rasuulka Cali sallallahu alayhi wasallam xiriir ana wakaafilul yatiim kaatayn aniga qofka agoonka kafaal qaata saasaan isku nahay jannada maalinta qiyaame labada farood inta is dheer yihiin oo kale weeye nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam baa lagu lamaanin doona qofka agoonka kafaal qaata marka insha Allah taala in meeshaasi haday noqoto in agoonta dhismaha ay degayaan haday noqoto hadii cunto lagu karinayo haday noqoto waxbarashadooda mid kasta ayagu u faa'iido hadii xitaa wax kale la waayo oo intay agoontu wax ku barato ay gurihooda ku noqdaan waa khayr iyo nicmo agoontuna aad bay u tira badan tahay maadaama ragga dhibaatooyin fara badan ay intaa ku imanayaan ama dhibaato colaadeed iyo dil iyo balaha noqoto waxaasa iska fara badan agoomaha marka la eego waad yare aad bay aad ugu wareereysaa marka insha Allah injineer Cismaan Maxamed Cali oo ku magdheer Cismaan Bidaar oo ka mid ah farsamayaqaanada iyo injineerada ugu caansan gobolka Sool isla markaana muddo 20 sano ka shaqeynaya gobolka Sool oo dejiyay naqshadii lagu dhisay xaruntan ayaa faahfaahin ka bixinaya waa injineerkii la saxaro sida shaahada wal meeshan boqcadan aad arkaysaan hadd waa tii marka aan u nimid hawshanada muhiimadda waxay ahayd in macnaha boqcadan college-ka in la injineeriyo oo de marka qiimeynteed iyo naqshadeed waxaad la sameeyo ayaan halkaan u nimid oo meeshan kala bayr ah kan waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel oo gurigan maadaama afar balool wax dhiman ay tahay in macnaa wax way dabaqna laga dhigo ujeedkiina naqshada inta hadda idin muuqato waaya oo haddartaan marka anagu barnaamijkeena sida uu yahay iyo maxaan ku raadaa meeshii mafasaladii iyo qaybtii hurdada gabdhaha allahumma istaan naqshadaas oo fooqa matcamkii storekii iyo maxaan ku raadaa meeshii caruurta markaas ay wax ku fadhiyo ay wax ku cunteen lahaayeen adigu wada iyo xafiiskii maamulka iyo intaas wixii la midka ah taasoo markaas la qurxiyay oo laba dabaq laga dhigay insha Allah culimada dunida inta islaamka waxaanu ka codsanaynaa marka in ay igoon gacan weyn ay ka jeestaan sawirkaasi waa xarunta agoonta
dhulka ay dadka walaalaha ah ee qaarna ay waqfsadeen qaarna ay iibiyeen dhulka walaalaha waqfay oo qaarkoodna dhulka joogo qaarna dibadda jiro waxay u waqfeen in xarun agoomeed laga dhigo dhulkaas waxaan dadka walaalaha ugu baaqaynaa inay lacagtaas soo bixiyaan sidaad sawirkaba ku maqasheen iyo warbixintii odayaasha iyo culimada kala bayd iyo culimada laascaanood qaar ka mid a lacagtaas $120,000 weeyaan dhulka inta lagu qiimeeyey dhismihiisa wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood qayb waa masjidka gabdhaha iyo wiilasha qaybna waxa weeye qaybta jikooyinka iyo bakhaarka cuntada la dhigayo iyo qayb meelihii wax lagu karinayay jikooyinkii iyo meeshii wax lagu cunayay qaybahaasay ka kooban yihiin qaybina marka 3 qaybina waa qaybtii hurdada jiifka adaan idhaahno oo iyadu dhexda ku jirto inta shubka ah marka waxaa lagu qiimeeyey $120,000 waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa markaas inay hawshaas ka soo qayb qaataan dhismihiina insha allahu tacaala agoonta loo dhiso oo loo bilaabo si faa'iidadii dhulkaas markiiba loo gaaro agoontuna ay uga faa'iidaystaan saynu ognahayna hadda maadaama abaaro kulule ay jireen oo dadkii ay xoolihii ka dhammaadeen marka abaartii markii laga soo baxayna dadkii aysan xoolo u hadhin wax yar yare ay u hadheen dadku badankoodu waxay isleeyihiin caruurtii waxa la baro agoomuhuna waa dadka ugu sii muhiimsan oo xoolihiina ay ka dhammaadeen maca daalika cid markaa gacan qabanayso weynina aysan jirin marka saasaan dadka walaalaha ugu baaqaynaa walaalayaal meeshaas naqshadeedii wataa xarunta agoonta kala bayd oo lasoo naqshadeeyey qaabkay u dhismayso waxaadna insha allahu tacaala lacagta lagu soo dirayaa telefoonada shaashadda ku qoran aada arki doontaan iyo akoonka ml banka oo iyadana shaashadda ku arki doontaan intaasaan ku soo ururinayaa.